kulanti wacan saaxiibayaal meel ba joogtaan magacaygu waa qaliiji weli waxaa kuda jirnaa cashadani baro afka jarmalka oo aan ku jirno qaybteeda 15aad noomin un artikil magacyada iyo artikaladooda waxaa bilaabanaa mar dhow qaabka ay magacyada iyo artikalada ay isku bedelayaan markii ay nominative accusative iyo dative iyo waxyaaba kaletooda la mid ay noqonayaan laakiin intaan qayb isu gudbin waxaa u baahannahay marka hore inaan barno boqol magac iyo artikaladooda si ay hadhow noogu fududaadaan tusaalooyinka aragno in aan sameyno. Hadda waxaa kusoo dhawaataan 20-ka magac iyo artikaladooda kaletood ee xiga. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Hore waxaa u soo qaadanay 20 magac iyo artikalada u soo qaadanay oo aan ku soo qaadanay qaabka jirka bilaadinka magacyadiisa kala duwan. Haddii aad xiiseynaysid, waxaa ka daawataa linki kor ku soo muuqan doono. Kan 20-aad wuxuu noqon doonaa saaxiibayaal das fasa. Das fasa waa biyaha. Das waa artikalka, fasana waa biyaha. Azu biyaha ay noqonaysaa das fasa. Das beispiel. Das beispiel tusaalaha marka aad wax tusaale ka bixisid. Kan 23-aad wuxuu noqonayaa die Frau nackte. 24-aad der Mann ninka. Das Kind cunuga ama qof cunug markuu yaryahay la inta badan. Muhiimadeena bis waxay tahay qaabka ay dasta iyo kind isku qaadanayaan. Hadhow markii ay dative iyo accusative hadhow dastan way isbedelaysaa oo waxyaabo kale soo baxaya. Marka si hadhow isbedelku dareentid, waxaa hadda qasab nagu ah in aan das iyo kind isla barano oo ayna das kind mar walba israaciso oo ay cunuga taa. Si hadhow marka qaabka isku bedelayso aan u soo barno. Qaybtan waa artikalada, kuwana waa magacyada. Das Land wadanka. Die Frage su'aasha. Die Frage su'aasha. Das Haus guriga. Die Aufgabe hausha. Inta badan markii iskuulka cashar lagu diro kaletoodo kale guriga maa, laakiin marka hadda cashar ka shaqeeya lagu dhaho waa die Aufgabe, ama guriga hoosha ku taalo kale ayadana. Die Stelle goobta ama qaybta aad ka shaqeyso kale tusaale ahaan. Su'aasha 31-aad die Leute dadka. Das Ziel hadafka, hadafka aad leedahay ama waxa aad rabtid in aad gaartid. Das Ziel hadafka. Die Arbeit shaqada. Die Stadt magaalada. Das Problem dibka. Die Welt adunka. Die Schule iskuulka. Das Leben nolosha. Der Grund sababta. Das Wort erega. Intaas ay kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal 20 kaletood kale ee xiga, isku day in aad bartaan qaabka ay magacyada iyo artikaladooda ay isku raacaan si hadhow qaybtan nagu fududaato adigana ay kugu fududaato. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama su'aal qabtid, marna wax kala bashkana ayla soo xiriirtid. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doono anigu Khaliiji ah. Fi amaanillah.